madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdillaahi Dani ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirweynaha dhalinyarada Puntland oo laba maalmood ka soconaya magaalada Garoowe. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay shirweynaha dhalinyarada Puntland oo ah fursad dhalinyaradu arrimahooda gaarka ku gorfeynayaan, wuxuuna u rajeeyay inuu noqdo mid ay wax wanaagsan ka soo baxo shirku. Waxaa runtii kelmadihii heestii u dambeysa ka mid ahaa dadkeennu israacaa danteenna ah, dastuurkoo la dhowraa danteenna ah, nabadda ku dadaala oo qalalaasa hadhiiragelina, kelmad sidaa u eg, laakiin labada kale sidaasay u dhignaayeen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha badan ee dhalinyarada Puntland ay uga soo qayb galeen shirweynahooda ay ku lafaguri doonaan mustaqbalka iyo aayahooda oo dhammaan 9 gobol ee Puntlandba ergooyin ka socday halka fadhiyaan. Waxaan u rajaynayaa muddada ay halka joogaan inay ka doodi doonaan caqabadaha dhabta ah ee dadka u badan bulshadeenna haysata, oo sida ay sheegayso saadaasha hordhacda ah ee tirakoobyada sida sambalka loo qaado 75% wax ku dhow ay yihiin dadka 75% ka yar, wax 50% ka badanna ay yihiin dad ka yar 25%. Waxaa muuqanaysa bulsho dhalinyaro ah inaan nahay Soomaaliya. Bulshooyinku qaybna waa bulshooyin dhalinyaro ah, bulshooyinka qaybtoodna waa bulshooyin waaweyn oo dhalinyaradu ku yarta. Waxaan rajaynayaa waa xigmad rabbaaniya inay Soomaaliya noqon doonto dalalka ugu fiican, maadaama xoog caaboon oo raba in uu horumar iyo nolol wanaagsan dadkiisa gaarsiiyo oo dhalinyarada ah inay u badan yihiin. Waase la hubaa dhalinyarada maanta jirta inay wajahayso caqabado adag oo ku xeeran oo marxaladda iyo duruufaha ay marayaan ay saldhig u tahay. Waxaase rajaynayaa in dabar adayg iyo isku duubni in looga gudbo maraaxisha adag ee mujtamaceennu ama Puntland ha jooga ama guud ahaan Soomaaliya ha jooga ay marayso. Intaanan u gudagelin qodobo dhowr aan rabo inaan ka hadlo, waxaan rabaa marxaladan adag ee dalka aad moodid inuu ku soo fool leedahay, hadday Puntland tahay, hadday Soomaaliya tahayba, inaan slogan ka dhigano laba qodob oo muhiim ah oo ah midnimo iyo nabad. Puntland waxay fursad u heshay waxyaabo aysan inta badan ee dadka Soomaaliyeed aysan helin oo muddo dheer ay ku soo caanamaalaysay, oo ah midnimo iyo nabad oo saldhig u noqotay waxyaabo badan oo qurux badan oo aan maanta haysanno inay hirgalaan. Waxaa dad badan oo waxgarad ah ay daliil ka muujinayaan mararka qaybtood dadkii labadaas daliyay oo ka shaqeeyay midnimada Puntland, oo ka shaqeeyay dalkan inuu nabad ahaado, inay beddeleen jiil aada u fara badan oo dhalinyaro ah, oo ay dhici karto inay waayo badan iyo sidii lagu shaqayn jiray aysan soo arag, oo ay markaa halis ugu jirto labadii qodob oo aasaasiga u ahaa halbeega duruufo kasta oo soo wajaha, bulsho kasta oo meel ku dhaqan. Waxaa ka dhex dhaca khilaafaad, waxaa ka dhex dhaca iska horimaadyo, afkaaro isdiidan, laakiin Puntland waxa ay nabadda ku heshay oo uga soo gudubtay midnimo oo ay nabad ku heshay. Haddii labadaas la waayo, waxay halis ugu jirtaa inay nabad weyso.
هدي من نمل واحد. رضوان السلبان عرب تلفزيون كعالمي قصان. أبك الذهب بلاس يا عصري أنت أديجي لشركة الذهب شيل. الذهب بلاس أو كوف لدينا يا إسلام ركاش لكو كوبية. لما أنا ببهيها أديك. ee dahab dahabay ee adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afar gees ama حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة دوجو بلارن جيجي سومالي لا